uu hoggaaminayo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliya oo safar shaqo ku soo gaaray magaalada Ceergaabo ayaa mas'uuliyiinta laamaha dawladda ee gobolka Sanaag kulan kula qaatay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana kulankan uu goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Sanaag ugu horeenba ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha hay'adda shaqaalaha Soomaaliya oo sharaxaad ka bixiyay ujeedada safarkooda. Hay'adda shaqaaluhu waxay ku timid safarkaas oo daaran in la iska wacyigeliyo hay'adda shaqaaluhu hal afar badan ay baryahan iyo dibaha waxa shaqaalaha ay waday. Waxa kale oo aan halkan ka sheegay waxa hadii ilaahay ka dhigo dhawaan waxa la bilaabi doonaa hawlaha tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda. Runtii safar dheer baan soo galay. Safarka dheer waxaa loo soo galay in la ogaado waayihiina iyo shaqaalaha haysaan iyo xubnuhuntaas oo socota in laydin sheego, waayo iyadoo la socda oo la guurayo waxa ka wanaagsanaada markaan susnay laydi dhib kasta iyo hawl kasta ha noqotee in dadkii wax loo sii sheego ay wax kasta ka muhiimsan. Sidaad la socotaan waxaad xukuntaan ragima iyo habliima halkan soo fadhiyaa shaqaalaha xukuntaan. Shaqaalahaasi sirig leeyahay, waxaa laga yaabaa tayadooduna inay kala dhiman tahay. Tayadooda la hagaajin kari maayo haddaan tiradoodaba la hagaajinin marka hore. Qaabadkeennii qofna shaqo lagas shaqadiisa lagu soo dumi maayo, laakiin qof kasta shaqadiisa waa loo hagaajinaya. Waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliya Sharmaake Axmed Maxamuud oo si faahfaahsan uga warramay nuxurka ujeedada safarkooda. Markaynu war helaabeen tuna helaynaa warkaasina wuxuu ka bilaabmayaa sugidda xogta xaaladda xoolaha xasaanadda ay leeyihiin shaqaalaha dowladdu. Si aynu intaaba helno wax salana noqon doonto xogta shaqaalaha dowladda inaynu helno inaynu tirinno, markaynu tirinnana si tayeyntoodu dhab u timaado. Runtii innagoo qorshayaasha ay ka mid tahay la dagaalanka dadka isku dayay laba wasaaradoodka shaqeyntooda, mashaqeystaha, aaglayaasha, qofka raba inuu fadhiga wax ku qaato, intaa innagoo tahay qayb ka mid a la dagaalankeenna, haddana waxa ka weyn aynu u soconnaa inaynu tayeyno. Tayadana waxa ay ku iman kartaa markaynu xogtooda helno. Shaqaalaha dowladda halkee ka dhiman? Gobolka Sanaag maxay tabayaan? Ma aqoontooda, ma tababarkooda, ma da'dooda? Hawlahaasoo dhan baynu si gaara isku eegi doonaa. Qorshayaasha aynu madax taabashada ku samayn doonno qaarkood siyaasada qaran baa ka samaysmaya. Siyaasada qaran waxa ka ka siyaasadii hawlgabka qaranka. Siyaasadii hawlgabka qaranka odayaal waayeela iyo dumar wanaagsan inoo soo shaqeeyaa qaranka jira waxay u baahan yihiin gacan wanaagsan inaan ku hubsanno. Maaha dhalinyara qabanaysa iyo odayaashii baa la sinayaa, waxay u baahan yihiin sugutin iyo xeer wanaagsan oo u damaanad qaada noloshooda inta ka hadhay. Xeerkaasoo la oran doono xeerka hawlgabka qaranka baa noqon doona inaynu markaynu madax taabashada dhammayno waxaynu ogaan doonaa shaqaaleena imsa weyn, imsa yar, imsa dumara, imsa raga, aqoontoodu halkee maraysaa, maxaynu dhinacayna awoodda saarnaa inaynu kobcinnaa ma tayayno. Haddii cid naga caawinaysana markaas si wacan leenoo caawin inagoo garanayna xugteenni. Haddii kale inagaaba dowlad ahaan ku filnaan doonna meeshaan aragnay inay tahay baahida koowaad inaynu wax ka qabanno. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Aerial TV, Ceergaabo.